barnaamijka tixraaca oo noo ahaa ee barashada nafsada. Waxaan soo qaadanay 4 xalaqo oo xalaqada ugu dambeysay aan ku soo qaadanay qaybaha cilmi nafsiga intuu u qaybsamo. Waxaynu nidhi markaynu qaybeynayno 2 meel baan ka eegaynaa 2 zaabiyo ee qaybta theoretiga ama nadariga ah iyo qayb praktika. Weli marka waxaan ku jirnaa qaybta nadariga ah oo yacni aan ahayn praktiko. Waxaan soo sheegnay aan ka soo hadalnay cilmi nafs caam iyo cilmi nafs alafaariq iyo cilmi nafs numu oo ka mid ah qaybtaas. Waxaa kaloo jira qayb 4aad ama qodob 4aad ah cilmi nafsi fisiyoloji. Cilmi nafsi fisiyoloji wuxuu ka sheekeynayaa xibnaha bini'aadamka ee gudaha ah. Fisiyoloji waa gudaha. Cilmigan marka wuxuu daraaseynayaa habdhaqanka yacni bini'aadamka ku saabsan gudaha, sida yacni neerfayaasha oo kale ama yacni shaqooyinka maskaxda oo kale. Maskaxda shaqooyin badan bay qabataa. Shaqooyinkaas waxaa qabto marka xibno ayaa qabta. Xibnahaasuu daraaseynayaa marka hadday tahay xusuustii, hadday tahay yacni maaragtay takhayulkii ama mala awaalkii, hadday tahay maxaanku idhaahdaa baraarug, hadday tahay warqabad. Maskaxda howlo badan bay qabataa. Howlahaas xibnaa qabto ayaa qabta. Xibnahaas marka fisiyolojiya la yidhahdaa. Ama si kale haddaa unay caloosha oo kale, qofka bini aadamka ah gaajada oo kale iyo haraadka oo kale, xibnaha howlahaas qabta waa fisiyoloji daakhili. Marka cilmigan wuxuu daraaseynayaa marka habdhaqanka ama suluuga bini aadamka iyo xibnahaas xiriirka ka dhexeeya iyo saameynta ay keeni karaan. Tusaale ahaan, matala markaynu nidhaahno aan soo qabano gaajada oo kale, waxa waaye waa acdaal fisiyoloji gudaha waay. Laakiin wuxuu leeyahay qofka ama waxaa loo qaabka loo daraasan karo waxaa ka mid ah yacni gaajadaas daafici ku riixayn, yacni daafic ma tahay mise maaha, maxaa ku riixay? Kow, markii isaga uu gaajoodo habdhaqanka ka imaan kara muxuu samayn karaa oo suluuga. Suluugaas isaga uu sameeyey iyo xibnaha yacni gaajada yacni dareemaya maxaa ka dhexeyn kara oo yacni xiriir ama maxaa ka dhexeyn kara, siday maaragtay ay maskaxda ugu soo gudbisay ama sidee buu qofkan u jilay suluugaas. Cilmigaas waxaa lagu magacaabaa cilmi nafsi fisiyoloji, waxaasuu daraaseeya. Waxaa kaloo jira cilmi la yidhaahdo cilmi nafsi asixi, cilmi nafsiga caafimaadka. Cilmi nafsiga caafimaadka wuxuu daaweeyaa ama uu daraaseeyaa mashaakilka ama jirooyinka nafsaaniga ah oo bini aadamka ku dhaca, sida xaqdiga, xasadka, maaragtay urxumada iyo fikirka xumaada iyo waxyaabahaasoo dhan, iyo shakiga iyo waswaaska. Amrada nafsaaniya oo qur-aankan wax badan uu ka sheegay, oo innagana insha allahu tacaala yani mashaakil nafsaaniya sida masayarka waxaa ka mid ah, matalan cabsida oo kale ka mid ah, carada ka mid ah, way badan yihiin. Yani amrada nafsaaniya baa la yidhahdaa, ayuu isna uu ka sheekeynayaa waxyaabaha keeni karo, sababi karo, iyo sida maaragtay markii qofka amradaas ku dhacay astaamaha lagu garan karo iyo maxaanku idhaahday sida loo daaweyn karo. Waxyaabahaasuu ka sheekeynayaa cilmigan. Iyo dadka maradka nafsaaniga qaba, munxarifiinta ama yani ka iishay yani dhaqanka wanaagsan ama dhaqanka la rabay, ee sida loo daaweyn karo iyo waxyaabaha keeni karo iyo waxyaabaha sababi karo, waxyaabahaasuu ka sheekeynayaa. Cilmigaas waxaa lagu magacaabaa cilmi nafs asixi. Waxaa kaloo jira ugu dambeyntii cilmi nafs alijtimaac, cilmi nafsi bulshada. Cilmi nafsiga bulshada waa cilmi nafsi aad u ballaaran oo muhiim ah. Wuxuu ka sheekeynayaa xiriirka qofka iyo xiriirka qofka kala dhexeeya bini aadamka intiisi kale, xiriirka ka dhexeeya isaga iyo waalidkiisa, xiriirka ka dhexeeya isaga iyo walaalihiisa, xiriirka ka dhexeeya isaga iyo macallimiinta, xiriirka ka dhexeeya isaga iyo saaxiibadiisa,
xiriir kala dhexeeya isaga iyo bulshadaha kale xiriir kala dhexeeyo iyo xiriirkaas sida uu abuurmo xiriirkaas sida uu u koro yani laftirkiisa iyo yani maaragtay maraaxisha uu koro matalan xiriirka oo kale qofka markii uu ku jiro yani marxaladda ilminimada u dhexeysa saddexda sano ilaa lixda sano xiriirka ijtimaaciga sidee buu uku koraa sidee buu u koraa meelahee buu ka koraa astaamaheebaa ma aragtay haddii burbalem uu ku yimaado sidee baa lagu fasaa baa lagu daaweeyaa haddii marxaladda maxaan ku idhaahday uu yimaado toddoba jir ilaa laba iyo toban jir oo kale waa marxalad isku xiran iyaduna sideebaa ma aragtay la yeelaayo oo u koraa maxaa laga rabaa xiriirkiisa inuu gaaro ilmaha waxaan ognahay markay dhashaan yani xiriirkooda bulsho ahaaneed hooyadooda ma dhaafsana hooyadooda ma dhaafsana marka hooyada u waayo wuu ooyayaa laanna hooyada unbuu ku xiran yahay wejigeeda markuu arkana wuu aamusayaa yani xiriirkaas intuu ku koobanya xataa aabbaha wuu ka oynayaa wuu sii ballaaranayaa aabbihiisuu baranayaa marka hooyadii uu arko iyo marka aabbihii uu arko wuxuu dareemayaa xiriir wanaagsan iyo nolol wanaagsan markii uu waayo wuu ooyayaa wahakada moysii kobcii marka dambe wuxuu baranayaa walaalihiisii way kasii gudbaysaa wuxuu baranayaa ma aragtay ilmaha jaarka oo da'diisia wahakada marka cilmigan wuxuu ka sheekeynayaa xiriiradaas uu ka sheekeynayaa oo qofka bini aadamka uu la yeelan karo iyo bini aadamka intiis kale marka isku soo duduubo qeybtii ahayd cilminafsiga aqsaamtiisa xagga nadariga ah waxa weeye waa lixdaas qodob waay qofku muxuu ka faa'iidayaa lixdaas qodob macluumaadka aan soo sheegnay halhal baan u geli doonaa markuu barto waxaa marka u hagaagaya in uu yani ula dhaqmo mujtamaca ama bulshada ama nafsidiisii uu la qabsado noloshu isaga uu nool yahay marka insha allahu halkaasna waxaan ku joojinaynaa xilqadeenii afara shanaad insha allahu waa u gudbi doonaa xilqada lixaad.